برنامج كان جاركا وحنا قلت لك اللي هنا يرفع لقين كوسمين الددوينا هنا أن لو دعنا أركتدا مدرنك أي كقبان طبعا كي مشروح وجوه الرئيسي أو منطقة هذا الشيء قلها برلمانك الصومالي طبعا كي مشروح إمات وجوه الرئيسي أو كهذا الشيء قلها برلمانك الصومالي وحوها وجوه ري بروفيسور أحمد إسماعيل سمطر حسين محمود جامع محمد أحمد صلاح عبد الله أحمد عدو محمد عبد الله عمر شريف شيخ أحمد عبد الولي محمد علي قاس محمد عبد الله فرماتشو سلاد علي تشيله يوليبا عمر سلاد علمي رمانتوت وحي مانتا شرحين وحي اي سوقبتين يوحي اقبان دونان امد الصوماليات هدي اتكودة اي سيان قولها بارلمان قدورة الفدرال كا الصومالي طبعا كا مشرح او مانتيتو codkooda iyo warbixintii ka dhageysteen golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaan doonaynaa inaan wax yar falqeyno ku sameeyno waliba aan idin xasuusino barnaamijyada soo socda Terry Brito iyo maalinta isninta qudheed waxay noqon doonaan si live ayaad uga daawan doontaan TV-ga caalamiga ah Home Cable TV halkana waxa idin imaan doona dad aad ugu xeel dheer falqeynta arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo hadba meesha la marayo waa maalinta Brito iyo waliba maalinta isninta oo ah maalintii kala bax oo la dooran doono madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya aan hadaba barnaamijkan dadweynaha waa u furan yahay marka ugu horeysa laakiin waxaan su'aal weydiinayaa intaana dadweynaha u soo gudbin aan martideeda waa Dr. Maxamed Cabdi Umar oo lecturer London University Metropolitan University ee ku taala magaalada London ee dalka Ingiriiska ka ah lecturer ama aan doctor halkaas jooga ah aan ku soo dhawaa Maxamed ee barnaamijka aan musharaxiinta Soomaaliya waa maadsanta walaal aan Maxamed aan maanta waxa hadlay 10 musharax oo musharaxiinta Soomaaliyeed ah aan dabcan Britain waxa la filayaa inay hadlaan shay 10kii kale ee musharaxiinta Soomaaliya marka aan adoo maartay soo koobahay guud ahaan sidoo aragta hadalkii musharaxiinta jeediyeen sida nabadgelyada ku dhamaatay aad sacabka ku dhamaatay oo baarlamaanka Soomaaliya kor jeediyay iyadoo wax dhibaato ah iyo waxba aysan dhicin aan sidoo aragta arintaas ayada suuragalkeed bismillaahir rahmaanir rahiim horta awalan waa salaamaha dhamaan shaqaalaha Home Cable aan waxaan halkaan yar u dulmar lahaa maanta dhageysigii dheeraa aanu dhageysanayna musharaxiinta Soomaaliya u tartamaya xilka madaxweynnimo waa maalin taariikhi ah runtii aad bayna dadku u xiiseynayeen dad xilalka madaxweynnimada hadda dadku u hami badan ay u hayaana way soo istaageen meesha aad baan looga hadlay run ahaantii raggii meesha isugu yimid isku dhex jireen khudbadahooda iyo hamigooda iyo waxyaalaha ay qabanayaan aad bay dadka ugu dhiirigeliyeen una loona soo dhaweeyay dhammaan baarlamaankii halkaas shacabiga ku fiirsanayay waxyaalaha taariikhiga ah ee maanta halkaas ka soo baxay waxaa kamid ah khudbadii horta ugu horeysay professor Ahmed Ismaaciil Samantar oo khudbad taariikhi ahayd run ahaantii oo aan u aragno runtii inuu yahay nin academic ah oo aqoontiisu aad u sarreyso oo adduunka meel walba soo arkay nolosha ka jirta laakiin haddana marka kale waxa dhan kale u fiirsanaa waxaad moodaysaa in lack of ay tahay intellectual oo dadka odayaasha ah ama dhaqanka Soomaalida dadka maanta hor taagan yihiin reer miyiga inuu u baahan yahay tababar badan oo rutida gaarsiin ah ayagoo kaliya ayna ka marnaan cilmiga adduunka maadiga laga soo qaaday markaan soo noqono nimanka odayaasha kale ee ka hadla meesha oo ka socday TV dawladdii ku meel gaarka ahayd iyo dad badan oo la yaqaan oo meesha magacaad ugu lahaa ruuhantii khudbadda ay meesha ka jeediyeen waxa kaliya oo ay noo sheegan anaga xogaal u ah taariikh ahaan la socona maalintii la sameeyay la bilaabay ku meel gaarkan hadda xilka haya waxay noo sheegeen waxa la wixii positive ka ahaa ee laga qabtaa ama ayagu ha qabtaan oo ay iska lahaadaan laakiin road map-kii wixii la soo maray ayay dadka u sharaxeen laakiin waxa halka ka marnaa on real xusila waxay ahayd waxyaalihii kale ee negative ka ahaa burburka ah oo keenay waxa ay hortaagiin oo ay ka hadlayaan ay tahay baarlamaankii ay ka doonayeen inay siiyaan cod oo ay isku soo sharaxaan inay mas'uuliyadda dib u qabtaan laakiin waxa isweydiin leh ummada Soomaaliyeed kullu u muuqan kartaa waxay tahay baarlamaanka maanta jira ay hortaagin yihiin kii ka horeeyay burburkii iyo dhibaatadii mas'uuliyiintii maamulka haysay ayaga dhexmaray aad baa loola socday haddana burburka hadda ilaa hadda taagnaa ilaa ay dowladdan 20 bisha Agoosto ay dhamaanaysayna in madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo maamulkii dowladdu dhan aad u kala burbureen oo kala tageen taa way ka marnayd khudbadahooda oo lagama hadlin laakiin waxa ay noo sheegeen waxay tahay waa wax aanu aad u la soconay oo ahayd waxyaalihii laga qabtay intii hadda maamulkan cusub ee wadanka ka jiray maxamed maadaama musharaxiintu nin walba wuxuu soo qabtay iyo wuxuu qaban doono hadii loo doorto xilka madaxweynaha uu sharaxay dabcan waa ku jireen rag hawl ka soo qabtay dalka oo mas-uuliyiin aha oo waxay soo qabteen bay sharaxeen musharaxiinta kale oo aqoonyahanada oo aan rag dhayelsan karin aan laftirkoodu
way taabteen waxyaabihii la soo qabtay iyo sida ay ahaayeen laakiin waxay xog saareen wixii ay qaban doonaan oo ay dalka iyo dadka u qaban doonaan marka adoo points kas abaarahaya hal iyo laba kebaad is leedahay dadka uu qancin karay musharaxiintii maanta ka hadashay golaha baarlamaanka dhexdiisa run ahaantii maanta khudbadihii meesha ka dhacay waxaa aada ugu xiisa badnaa oo dadku aad ka dareemaysay inay aada u soo dhaweynhayaan una dhegaysanayaan waxaa ka mid ahaa musharax meesha laga yaqaano oo la yirahdo maxamed cabdullaahi farmaajo oo aada looga sugahayo runtii waxyaalaha xataa at least uu ka hadlay ama uu soo bandhigana ay real u muuqdeen wax siriyoosa oo dadku ay qaadan karaan inkastoo laga sugahayo ahaa nin lagu yaqaanay tanaasulkii uu sameeyey oo burburkii dhibaatadii iyo dowladdii darteed u tanaasulay oo ka tegey haddana diyaar ah inuu shacbiga usoo noqdo wax la qarin karaan aysan ahayn maanta shacbiga soomaaliyeed si ugu ooman yahay micnaha waxyaalaha qodobadu aada uga hadlay oo aan annaga aada hadda u notice garaysanana waxaa ka mid ahaa xukuumadtaya inuu dhisi doono oo kooban taasoo taariikh ahaanba sideedaba isaga uu iska lahaa oo asaaskeeda lahaa 18-kii xilka ugu dambeeyay ee dowladda uu soo dhisay maxamed haddaan kaa dhexgalo farmaajo ra-iisul wasaare dowladeed buu ahaa ra-iisul wasaaraha ka dambeeyey madaxweynihii labadaba madaxweynaha u ahaabaa meesha ka hadlay lafterkiisu oo waxqabadkiisii sheegay marka pointska muhiimka ahi wuxuu yahay waxa dadku u baahan yahay musharaxa ka hadlay oo meesha ka hadlay keebaad islahayd waa lala dhici karaa run ahaantii horta laba waxyaaladu meesha way isdhaafahayeen raggu aada dad badana waxaa jira aada isugu soo dhadhow laakiin waxyaalaha uu ka dhawaajiyey doctor farmaajo taas ayaa ahayd mid aada u qiiro badan oo dadku aada uga heleen waana notis garayna oo waxyaalaha hadda halkaanan usoo bandhigi doona ka mid ah sida ammaanka oo ballanqaad u sameeyey wuxuu kale waxyaalaha ka dhawaajiyey waxay ahayd mushaar bixinta xildhibaanada hadda la doortay iyo shaqaalaha labadaba inuu garantiyeyn doono inuu dib u siin doono dhammaan xildhibaanadii hore burburay maamulkii burburay oo hadda kumeelgaarka ahaa baarlamaankii dadkii ku jiray inuu mushaaradoodii iyo gunnadoodii u siin doono ayuu ballanqaaday waxyaalaha uu ballanqaadka u sameeyey waxaa ahayd soo celinta dhaqaalaha sida beeraha shaqo abuurid badan baan samayn doonaa buu yiri soo celinta qurba joogto iyada aan dib u dejin u samayn doono yiri dadka hantida ay ka maqan yihiin dadka dhibaataysan ee danaynhaya in hantidoodii iyo xoolahoodii loo soo celiyana taasna waa ballanqaadahayaaba ahayd waxyaalaha uu u raaciyay dadka uu usoo ballanqaaday aada baa umaadsan tahay dadweynaha soomaaliyeed barnaamijkan ayaga ayaan caawa u samaynay waxaanan ugu talagalay in ay oraahdooda ka dhiibtaan musharaxiintii soomaaliyeed ee maanta ka hadashay madasha golaha baarlamaanka soomaaliyeed oo ku sharaxay waxqabadkooda qadka taleefonka waa qadarinaynaa sida ay u arkaan iyo musharaxii ay la dhaceen hadalladii uu halkaa kasoo jeeday dadweynaha soomaaliyeed halow qofka ugu horreeya ma maqashaa halow salaamu calaykum waa waan ku maqlaa magacaygu waa firdows waxaan kasoo hadlayaa london waxaan rabaa inaan ka qayb galo barnaamijka soo dhawo firdows marka waxaan rabaa maanta waan fiirsanaya intii hore ay dhaaftay intii dambe o dhan waan fiirsanaya marka waxaan leeyahay waa guur usoo hoyeed ummadda soomaaliyeed meel ogay ay ku nooshahay mabruuq ayaan leeyahay midda kale ood waxaa hambalya u dirayaa mudanaha baarlamaanka jawaari isna waxaan leeyahay hambalya marka insha allahu tacaala dowladda caga dhigato oo waddankeena wax u tarto allaha ka dhigo madaxweyne fiican oo caadila oo ummadda si xaqa u wada waxeeyana allaha noo dhaliyo aamiin firdows aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaa nagala qayb qaadatana waa kaaga mahad celinhayaa waa soo dhaweynaynaa qadka xiga barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay musharaxiintii maanta ka hadashay golaha baarlamaanka oo soo bandhigtay waxqabadka ay samayn doonaan haddii xilka loo doorto qofka xiga waa soo dhaweynayna halo may maqashaa halo halo may maqashaa dadweynaha waxaan u sheegahayaa barnaamijku inuu idiin furan yahay barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaan dareenkiina ku aadan musharaxiintii 10 ahayd ee maanta ka hadashay golaha baarlamaanka hortiisa halo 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 habeen wanaagsan magacaagay meesha kasoo hadlaysay weliba aragtidaada ku aadan barnaamijkan aan ka hadlayn haa walaal magacayga maxamed cabdullaahi baa la yidhaahdaa london ayaan ka hadlayaa maxamed soo dhawow maxaad ku rinaysaa barnaamijka musharaxiintii maanta ka hadashay golaha baarlamaanka hortiisa maxaad is leedahay wallaahi walaaloo boqolkiiba boqol horta iftiin ayaa dalka soomaaliya hadda kasoo ifaaya ayaa isleeyahay waxaana isleeyahay walaaloo hoggaan cadaalada ayaa markaan dadka isku keeni kara waddankana nabdi kara marka inta labaa annagu horta hebel ma dhihi karna hadda qofka markuu wax qabto ayaan dhihi karnaa layla qofkaas waa fiican yahay waa xun yahay
walaalow aniga boqolkiiba sagaashan sagaal ilaahay horta guulaha ku dhameeyo awalna waa ogeyn doorashada raisa baarlamaanka si fiican cadaaladay ku dhacday marka alxamdulillah waxaan rajaynayaa midaana inay cadaalad ku dhacdo oo ilaahay weynaan ka sokow xaqa allaha waafajiye ma garatay maxamed aad baad u mahadsan tahay dareenkaagana waa kaaga mahadcelinaynaa aad barnaamijka nagala qayb qaadatay dadku waa fara badan yahay aan soo dhaweeyay qadka halo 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 may maqashaa halo halo magacaaga meesha ka soo hadlaysay weliba aragtidaada ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay fadlan asalaamu calaykum waa idin salaamaya dhammaanteeda inta baxda meesha joogta soo dhaweyn waan la socday barnaamijka si fiicanna waa u dhegaysanayay ilaa intii uu jiray mucaawa dadkii saabta aroortimina subaxdii usoo toosay baa nahay saan u daawano doorashada soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay si wanaagsan guddoomiyaha baarlamaanka oo nin aad iyo aad loo hubaw yahay doorashadan maanta jirtana waxaan aad iyo aad hambaliyo iyo u siinaynaa intii mid soomaaliyeed ee ka hadashay horta intuu waxay ahaayeen rag dhooba dhismaha soomaaliya inuu sii socdo maantana waa aad baan ugu faraxsanay t muqdisho la joogo oo lagu qabanayo maanta shirki laakiin haddii ay noqoto qofka maanta aan anagu oran lahaa anigoo dumar soomaaliyeeda in la doorto waa ninka soo halgamay ee keenay xamar in lagu doorto doorashada ee soo xarbiyey ee inanka yara ee mutacalinka ah waxwey maxamed cabdullaahi farmaaso waxaana dad badan yaysan isdhihin maxaa qofka bini aadanka intaa u tiri qolaaba ma ihiin laakiin waxa weye waa nin aragtideeda aad ugu wada aragay aad baad u mahadsan tahay hooyo soomaaliyeed magacaaga maadaama aadan noo sheegin waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay waa soo dhaweynaynaa dadka weli qadka xiga hadduu imaqlaya halow may maqashaa halo halo may maqashaa halo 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 may maqashaa halo may maqashaa halo salaamu calaykum calaykum asalaam walaale magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysay weliba aragtidaada ku aad haddii barnaamijka aad la socotay waa barnaamijkii walaal waxaan kasoo hadlayaa dalka netherland soo dhawo magacaaga magacayga waxaa la yihahdaa fardowse cali fardowse soo dhawo maxaa ku dhinaysaa barnaamijka magacayga waasaan kuu sheegay fardowse baa la yihahdaa waxaa aragtidaydu ay ku saabsan tahay aniga horta waxaan taageersanahay horta marka ugu koowaad farmaajo maxaa ku taageersantaha farmaajo farmaajo waxaan ku taageersanahay qodobo cad oo la arki kara ayuu u sheegay dadweynaha dhegaysanaya dhammaan kuwa dalka ka maqanaya kuwa joogaba marka taasna waan ku ayiday midda labaadna aragtidaydu waxay tahay qodobada uu isticmaalayo ninkani waa nin hore loosoo arkay shaqada uu qabanayo hadda uguma horeyso marka waxaan isleeya waa nin la aamini karo waxa uu wado maadaama uu marka horena caddaa haddana uu intii inkasii fiican uu ku daray fardowse aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qaqaa dad badan baa qadka ku jira waxaan jecelnahay dadka inaan dareenkooda gaarsiino halow may maqashaa qof ka xiga halow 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 qadka xiga waa soo dhaweynaynaa halow may maqashaa halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaala magacaaga meesha kasoo hadlaysay weliba aragtidaada ku aadan barnaamijka ma ahan inaan hebel ku taageerayna barnaamijka exactly waxa aan ka hadlaynaa tobankii musharax ee maanta hadashay oo ka hadashay baarlamaanka hortiisa qodobadii idin soo jiitay oo ugu qaalisanaa oo aad dareenkiinu soo jiitay oo ay musharaxiintaasi yidhaahdeen ma doonayno in qof gaara barnaamijkan lagu support garayo ama hebel baan taageersanaha la yidhaahdo waxaan rabnaa oo keliya in aan ogaano dareenkiina erayadii ama qodobadii soo jiitay oo musharaxiintu yidhahdeen halow soo dhawo walaale magacaaga meesha kasoo hadlayso haa walaal aad baad umahadsan tahay waxaan kasoo hadlayaa waddanka norway norway magacaaga axmed axmed soo dhawo maxaa ku dhinaysaa barnaamijka walaal aad iyo aad baan nigu mahad celinaya horta dooda wanaagsan eed caawa noo soo bandhigteen haddaanaha shacabka soomaaliyeed waxaanan aad ugu diirsanaynaa isbedelka ka socda soomaaliya waxaanan hambalyanayaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee sida deganaasho uu ka muuqdo maanta u kala hagayay barnaamijka waxaanan aada taageerayaa aqoon-yahanada soomaaliyeed ee isku soo sharaxay inay dalkooga iyo dadkooga wax u qabtaan iyo diintooda
waxaan taageersanahay oo maanta dibliska iyo arrimaha bulshada ka hadlay brofeserka aadka u qaaliga ah ee Soomaaliyeed ee Axmed Ismaaciil Samatar ninkaas ayaan doodiisii la dhacay aad baad axmed u mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay aad baad u mahadsan tahay qadka xiga hadduu ku jiro waa soo dhaweynaynaa caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay inaan dareenka dadweynaha la wadaagno musharaxiinta Soomaaliyeed kuwa kalena berita hadli doonaan halow may maqasha qadka xiga halo asalaamu calaykum calaykum asalaam magacaaga meesha ka soo hadlaysay aragtidaada ku aadan barnaamijka hadii aad la socotay walaal magacaaga maxamed jarmalka jarmalka maxamed maxaa ku dhinaysaa barnaamijka barnaamijka hadda ta ma khatam ku jiraad waa ila hadlaysaa walaal maxaa ku dhinaysaa walaal waxaan barnaamijka ku kordhinayaa insha Allah hadii ilaahay ma laba arimo waayay qodobada ugu muhiimsan ah waliba arinta guud haye arinta guud ku saabsan aragtida ku aadan doodihii ilaa hadda la soo jeediyay ee dhigaysanay si wanaagsan midna waa arin khaas ah oo aan ugu talagalay musharax gooniya adoo soo koobay hadii aan ugu gudbo midna waa arrimaha laga hadlay maanta runtii waxyaabo wanaagsana laga hadlay dhibaatooyinka waddanka oo dhan ka jira inna kama qarsana dadka dadka way sheegeen laakiin Soomaaliya dhibaatada ka jirta ma ahan oo keliya kuma koobna waxyaabaha haddii laga hadlay security-ga iyo wax walba iyo waxaadii soo dhacay waxaa ka mid walaal adoo raalli maxamed maxamed adoo raalli barnaamijku uu dheeraanayaa haddaad istiraahdo toobigyo badan kaadan waxaan ka rabaa inaan soo qorto qodobadii kugu muhiimsanaa ku soo jiitay dareenka ku soo jiitay qodob arrinta siyaasadda qaranka madax bannaanida qodobkaas aan rabay ninna kusan aad ugu dheeraanayaa hoosta ka xariiqo ninka la yiraahdo Farmaajo Maxamuudna Farmaajo waxaan jeclaan lahaa inaan ninkaas xasuusiyo hadiiba uu jiro cilla xiriirka ama uu basiiyo maxamed aad baad u mahadsan tahay dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maalinta berita sidoo kale inuu jiri doono barnaamij noocaan oo kale weliba intuu barnaamijka socdo halkan waxaa soo fariisan doona falaqeeyaal ku xeel dheer arrimaha Soomaaliya iyo wariyayaasheen Hong Kong anigu waan ugu horeeyo sidoo kale waxaan u sheegaynaa maalinta Isniinta hadii Ilaahay yiraahdo sidoo kale inay dhici doonto doorashadii ugu dambeysay ee golaha baarlamaanka Soomaaliya oo dooran doonaan madaxweynaha dalka xukumi doona sidoo kale asagana si live ah ayaan u soo gudbin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo waan idin ka dhirtin doonaa intii karaankeena dadka xiga ma maqashaa halo walaal magacaaga meesha ka soo hadlaysay waliba dareenka ku aadan barnaamijka hadda la socotay fadlan abdul nadiif la yiraahdaa magaca halo abuu nadiif la yiraahdaa waan baan ku soo hadlayaa nadiif soo dhow adoo soo koobay maxaa ku dhinaysaa barnaamij nadiif ma maqashaa abuu barnaamijka waxaan ku soo dirayaa oo maanta musharaxiinta aan la kulmay oo aan dhageystay hadaladoodii ninka ugu micnihii ahaay ninka ugu aan isleeyahay waa ninka keliya ee waddankana afarta sano soo hogaamiyey ee micnihii dhibaatada weyn ka bixiyey in uu yahay sheekh shariif oo annaguna aan aaminsanahay inuu yahay midka maanta u qalma in afarta sano oo rasmiga ah inuu asaga noosii hayo maamulka sababtoo ah waa ninka keliya ee ku soo dadaalay burburka waddanka agoonta dhibaatada meel walbaba agoo marka anigii oo maanta taageersan in ninkaas afarta sano soo xajamayay maantana loo fiiriyo inuu yahay sheekh shariif sheekh axmed ninka keliya ee xoog kara nadiif aad baad u mahadsantahay waan kaaga mahadcelinaynaa dareenkaaga ku aadan madaxweyne sheekh shariif inaad tiri ha loo daayo afarta sano soo socota waan kaaga mahadcelinaynaa taas qadka xiga waa soo dhaweynaynaa halow may maqashaa halow walaal magacaaga meesha ka soo hadlaysay weliba dareenkaaga ku aadan barnaamijka hadii aad la socotay waxa weeye magacaygi waxa la yiraahdaa intifaal cali geney horta marka kuwaad waad salaamayaa waa kaa qaaday salaamka bacdi dadka Soomaaliyeed ma dooranayaan horta waxba waxa dooranaya xildhibaanada waa saas waxaan rabaa inaan meeshaan u sheego xildhibaanadu maanta waxay hayaan fursadii Soomaali lagu badbaadi lahaa fursadii Soomaali wax loogu qala lahaa marka inay dareen xildhibaanimo oo fiican yeeshaan baan Ilaahay uga baryaa Ilaahay waxaan uga baryaa in ninka Soomaaliya madaxweyne Ilaahay uga dhigayo inuu noo dooraasagu qudbadaha dadka akhriyay macna weyn sudhmiyaa nin walba wax laan qabanayaa uu leeyahay laakiin midda la doonaya waxa weeye haddii qof la doorto
انت هذا تتكلم كل شيء يخلي بعنا ده يركض جاني سوكو فضلا جاني سوكو فضلا ولا لا ركبنا وادمين رجعنا ويهلدن وحوي وحن كسو كوريا وحوي دتك سوماليات إني أدعيان حل دمان هذا إني أصيبان إني نردوران هو جميع في عن. أتبعض ما سنتها جني وأنا كأجمع علنا إن وقت البرنامج كان قلقي بقاعتي. أنا صار نقطة برنا الكيجة. لبا من أنت دي له يراد ويدي ما أنا تدوينه هدا اللي يراده. أنا صار نقطة برنا الكيجة. إن محمد إن ما تتو قد بديه أي شيء دين مشروع أنت سو مالية. أت بأطر بدنا أنت بدنا وحي كوسلا سنين وحي قبنا دونان. لكن تبدون بوا حسلو كتر أي ليهين كما يهدن حدودها سو مالية يعرفها كسابسهم. أو مارتي إن قد أت بلارن. نم أت أعرفكوا لفتي كمترين. معناها حدودها الصومالية حرية ذلك أولي أن أنت هسي أيضا ما حسوستها من كهالي هديك كهال لواينا ما حيتها سببتها عبد السلام رنهانتي قادب كاسي وما سنتهرت رنهانتي قادب كاسي ولي انت هن قلبت مقلي إن انت خد بدو أي سعودين نما يسوق قار كما إن المقل مشرحين تماشي يمد لكن هذا قادب كان يسوق عشان أدو يتسوح عن فيلها يا إن مدبضنا اللي قدو ده هي هادنا إذا استرك كوقا يحنيهين شرعي ندامك حدود ده يو حرية ده ومدى الصوماليات تحسين وامد حد وجدوبيها لودرت برلمانكو وبلن قاضي إنه نقض ونشقد وهو رسائل كقبتان برلمانك أن سحنتي سنين نقض الدستور. مركّر عند سوّار عند دستوري أو برلمانكو أطلع أو رنتي هل كلاج عدين دون الصوم أمد الصومالية تدا حالة دته. إن عند أنكلا واحد كسب سنة مشرحينتو بلن قاتكو حيا هي أيجو حق قبنا دونان لكن عند أنكلا كسب سنة حدودها وعند أطلع الدستور. أتبعوا ما سنتين. een waxaan rabnaa qadka hal iyo labo dadweynaha inaan ku celinno hal mar hadii la yiraahdo barnaamijku barnaamij kooban buu ahaa barriti maalinta isniinta aan ka dhigsan doonaa hadii la yiraahdo barnaamijka noocaan oo kala ah barritana waxa hadli doona 15ka musharax ee ka haray 22ka musharax ee kasoo gudbay wareegi iyo shuruudihii lagu xiray een halo ma maqashaa qofka ku xiga halo arawa ku maqla walaal hadii barnaamijka dhageysanaysa daranka ku aadan musharaxiintii maanta hadlay iyo qodobadaada is leedahay aad ba qoruftaad u soo jiidatay hadii aad dagaysanaysay kusoo dhawow adoo soo koobay fadlan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa maxamed abuqar maxamed maxamed soo dhawow waxaan jiraa dalka garmoode soo dhawow maxamed waxa ku riday sabraash waxaan halkan ka salaamayaa dadkii maanta qodobada ka afriyay sharaxinta ahaa ee muwaadiniinta Soomaaliyeed محمد ما انت صوتك انت واحكي لي ما تقدر يا شيخ واحكي انا قدر واحد اني خاص اهان ان اتاغير يا او ما انت ان لا لا باهنا انت انت يا رقبكاسي او يحي هذا الكاس كحر محمد هذا رالي وعم العيونين هي مدلك الشيخ شيخ احمد او اني كو عداله سن امه الصوماليه ما كان انا شخص عام كان مفكرين اد بعد ما حدثت هاي وانا كاغه مدعلنا وقتياس قالي قال سي محمد aan waqtigu waa gabagabo aan maxaad dardaaranka ugu dambeeyay u jeedinayso aan xilbanaanada Soomaaliyeed iyo guud ahaan aan mushruuxinta Soomaaliyeed adoo soo koobay fadlan aan run ahaantii dardaaranku kullay wuxuu hadda toos ugu soconayaa baarlamaanka maanta u fadhiyay inay dhageystaan mushruuxinta xilka madaxweynimada waxaan oran lahaa runtii waxaan ka codsanaynaa baarlamaaniga iyo dadka maanta mas'uuliyadda ka ummad shacabiga ummada Soomaaliyeed mathal haye ummada Soomaaliyeed inay tixgeliyaan codka bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed waxa ay rabaan oo ayna noqon kali ah ina u xushaan kaliya qofka ay yaqaanaan iyo sida qabiil dadku isugu xigaan mar labaad aan ku cilinaa waxaan shac waxaan ka codsanaynaa baarlamaaniga ama in mudaneyasheena inay tixgeliyaan codka dadweynaha Soomaaliyeed hadii la yeeyo aad aad baad umaadsantaa maxamed barnaamijkeenii gaarka ahaa oo ku saabsanaa mushruuxinta Soomaaliya waxaan jecelnahay intaan ku soo gabagabeyn intaan soo gabagabeyn waxaan u mahad celinayaa Dr. Maxamed Cabdi Umar oo ah lecturer London University Metropolitan waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhamaan dadweynaha Soomaaliyeed ee qadkayga la qayb qaatay iyo intii soo hadashay intii suurgalay waay intii daawaneysay intaba iyo farsamada qanadeeda Home Cable TV magaalada London sidoo kale waxaan dib u xusuusinayaa dadweynaha Soomaaliyeed mar labaad oo aan leeyahay maalinta birta iyo waliba maalinta isniinta oo kala bixi ah halkan ayaan idin joognaa waxaana hadba halka ay marayso musharaxiinta hadalkooda iyo waliba doorashada aan idin soo gudbin doonaa intaan dib u kulmi doono aniga oo turanoodi leh sidaas iyo nabadgelyo aad baad mahadsantahay